عثمان عمر دولو مالنتي لباد ku jira xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa gudoomiyaha xisbiga uu cudurin jeneer Faisal Cali Waraabe sheegay inuu yahay shakhsi aan meel laba dhaafin oo xataa madaxweynaha hooyadiis caayay ayna waajibkiisa tahay in laga dhaxqabto shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aragtida tan ayaa ahay in mid uu aaminsan yahay gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo kaliye hase yeeshee badiiba shacabka Soomaaliland ayaa waxa ay qabaan cid kasta oo ku xad gudubta nidaamka dawladnimada iyo shuruucda ay dhigteen in laga dhexqabto dadka sidoo oo kalena lagu maxkamadeeyo oo lagu la xisaabtamo khaladaadka iyo dambiga uu sameeyay hadaba maxay ka dhigan tahay aflagaadada madaxweynaha ay shacabku doorteen ee markaasii talada haya nidaamka dawladnimada ee markaasii jira in la dhaliilo ayaa ah wax iska caadi ah oo ay ogolshahay dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka Soomaalida si ayaa arintaasii qalad fahantay iyadoo oo ku lifaaqaysa qabyaalada ayaa waxa ay ka dhigaan weerar iyo weerar celis dhaliisha dawladdu ay leedahay marka loo eego adduunkana ma jirto meel qofka afkiisa mubaax yahay oo aan lagala xisaabtamayn waxa uu sameeyo dhinaca dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida marka la eego ayaa iyada oo wax la duraayo haddana wax la daaya kaasi oo ah nidaam wax kala reebaya waxa khaldanna lagu sheegi karo baraha bulshada iyo aaladaha haatan la iska daawado ayaa wata qaladaad fara badan iyo xadgudubyo ay shakhsiyaadka qaarkood sameeyaan kuwaasi oo lagu xadgudbo madaxweynayaasha diinta islaamka iyo sidoo oo kale dhaqanka soomaalida ee soo jireenka madaxweynaha oo ah astaan qaran ku leeyahay ayna walaayadda u dhiibeen in ka badan 4 milyan oo qof ayaa ah shakhsi mudan ilaalin iyo adeecidba marka loo eego kursiga loo imaamaday guushiisa iyo guuldaradiisuna waxa ay saameynaysaa shakhsi kasta oo Soomaaliland ah isagoo xambaarsan magacii iyo haybadii Soomaaliland guud ahaan deegaamada Soomaaliland deegaan kasta ayaa doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017kii ma noqon karaayo madaxweyne deegaan ama saacid gaar ah oo ah madaxweyne bulsho kastiina sida ay ka dhigto madaxdeeda ayay iyaduna noqotaa maadaama uu hoggaanku yahay muraayada aad isku eegayso marba meesha aad marayso sida dabeeciga ah dib u dhaca iyo horumarka ayaa adduunyada isbarbar socda madaxweyne kastaana waxa la kulma khaladaad iyo waxyaabo xumaada iyo guulo diblomaasiyadeed oo la gaaro inta uu talada hayo taasina waxa ku dhisan habsami u socodka nolosha iyo bini'aadamka shakhsiyaadka baraha bulshada mariya weeraha xanafta leh ayaa ku haya culays fara badan iyo caqabado kala duwan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland cismaan cumar dool ayaa aflagaadada iyo cayida madaxweyne biixi ku mutay sannado xabsiya iyo ganaax lacageed kuwaasi oo shuruucda Soomaaliland ay dhigayaan waxaa jira siyaasiyiin madax dhaqameed iyo bulsho kala duwan oo deegaan ahaan ku difaacaya iyo hayb ahaan balse markii uu ficiladan sameynayay khaladka ah ee qofna aanu odhan karin uu ku saxsanaa kamay qaban oo uma sheegin xaqiiqadu sida ay tahay isagoo ku gacan saaray suldaanka guud ee Soomaaliland suldaan Daawud suldaan Maxamed oo ku codsaday inaanu magaalada Hargeysa iman markii uu diyaaradda soo saarnaa tanina waxa ay ku cadeynaysaa inaanu shakhsina ergo ka noqon karin cismaan cumar dool oo maalintii labaad ku jira xabsi magaalada Hargeysa ku yaala